kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Cinema Media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saro meel ka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha qodobaha saasi ayaa inoo soo socda fadlan ila joog kulamo u socday filla Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo xalay halkaas ku fashilmay isla markaasay loo kala tagay shir maalmahan aaladda muuqaalka online-ka ee uga socday wakiilo ka socday filla Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay lagu kala tagay kadib markii madaxtooyada ay ka caga jiiday dalab ka yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka shirkan ayaa yimid kadib markii dhawaan xubayaha guud ee qaramada midoobay ugu baaqay madaxweyne farmaajo inuu la hadlo madaxweynayaasha maamul goboleedyada balse markii hore lasoo magacaabay guddi farsamo ah oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo filla Soomaaliya oo shir madaxeedkooda diyaarinayay isla markaasina halkaasi la rabay inay isafgataan dhinaca filla Soomaaliya ayaa waxaa kulankaasi ka matalayay agaasimaha madaxtooyada Nuur Fuursade iyo nin lagu magacaabo Dr. Najib Budlaan ayaa waxaa matalaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Habana Cad galmudug waxaa ka socday Kamaal Daahir ku taala Jubbaland waxaa ka socday lasoo diray wasiirka madaxtooyada Xirsi Gaani gobolka Banaadir waxaa ka wakiil ahaay Sahra Daadush Koonfur Galbeed waxaa u joogay agaasimaha madaxtooyada Ibraahim Maxamed Cabduqaadir Baafo Hir Shabeelane Makaraan ayaa u matalayay sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen wakiilada maamul goboleedyada ayaa kulan ka horeeyay kii maanta oo dhacay dhowr maalmood ka hor waxay ku dalbadeen in filla Soomaaliya ay go'aan ka soo gaarto inay kulamaan madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada 10 ilaa 15 Juun go'aankaasi oo shalay lagu sugayay waxaa kulanka 4 jeer oo hore waxna soo ma kordhin annaga wakiilo un baan nahay go'aanadana waxay ka go'aan madaxda sidaa daraaddeedna nooma muuqan inaan waqti ku lumino kulamadana waxaan dalbannay ayuu yiri mid ka mid ah wakiilada kulankaasi ka qayb galay oo ka codsaday inaan la magacaabin maamul goboleedyada ayaa rumaysan in filla Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in la dhameeyo khilaafka dowlad goboleedyada iyo maamul kasta ay iska soo horjeedaan iyo in arrimaha doorashooyinka laga talo galiyo maamul goboleedyada dalka sidaa daraaddeedna ay ka cagajiidayso in madaxda ay kulmaan waxaa noo muuqata ayuu yiri mid ka mid ah kulamada ay madadaalo yihiin oo lagu qancinayo beesha caalamka iyo qaramada midoobay balse madaxweynaha uusan doonaynin inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada dalka ayuu yiri wakiil kale oo la hadlay warbaahinta qaar dowlad goboleedyada ayaa doonaya inay is arkaan madaxda isla markaasina ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ka hor 27 Juun oo ah xilliga ay baarlamaan ka hor tagayso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waana taas sababta ay u dalbanayeen in la kulmo 10 ilaa 15 Juun si kastaba markii shalay la isugu soo laabtay kulanka ayaa wakiilada ka socday filla Soomaaliya aysan la imaan jawaabtii laga filayay ee kulanka madaxda sare waxayna taasi beddelkeeda sheegeen inaan loo baahneen in la degdego taasi oo keentay in kulanka lagu kala tago halkaas uu ku fashilmo dowlad goboleedyada ayaa rumaysan in qorshaha filla Soomaaliya uu ahaa in maamul goboleedyada la sii madadaaliyo ilaa 27 Juun lana yareeyo cadaadiska beesha caalamka iyada oo jirta cabsi ku saabsan in qorshaha doorashada aysan soo gudbin doonin guddiga doorashooyinka qaranka waxaa sidoo kale caqabad loo arkay in madaxweyne farmaajo uusan doonaynin inuu la kulmo madaxda Jubbaland Axmed Madobe oo hadda ka hor uu dhaar u maray inuu weligiis hor fadhiisan doonin balse ay ku qasbayso beesha caalamka u muuqata inay uu aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa arrintaasi ka cagajiidaya dhinaca kale xasuuqii Galoley oo dad loo soo qabtay cadeemo hordhaca oo laga helay guddiga dowlad goboleedka Hir Shabeelle u qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Galoley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in xog muhiim ahi ay heleen ay muujinayaan in la heli karo faahfaahinno ku saabsan dadkii ka dambeeyay falalkii lagu laayay dhaqaatiirtii deegaanka Galoley wasiirka amniga Hir Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyro oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho kana mid ahaa xubnaha Hir Shabeelle u qaabilsanaa baaritaankii dhacdadaasi ayaa sheegay in haatan ay helayaan cadeymo hordhac ahi sida markaasina sida ugu dhaqsaha badan ay warbixinta dhammaystiran usoo saari doonaan la wadaagi doonaan warbaahinta iyo dowladda dalka Soomaaliya wasiir Qeyre oo ka gaabsaday in si dhammaystiran oo usoo bandhigo cadeymaha ay heleen ilaa hadda ee ku xiran dhacdadii lagu laayay dhaqaatiirta ayaa sheegay in haadad badan ay u muuqdaan haddii uu hadda shaaciyana ay dhib keeni karto baaritaanka socda isla markaasina aan la sii heli karin ayuu yiri cadeymo fara badan wasiirka ayaa xaqiijiyay in la hayo gaari caasi ah oo milkilihii lahaa iyo 2 nin oo wadayaal ahaa gaariga kuwa oo hadda loo soo gudbiyey xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID magaalada Muqdisho taas oo baaritaan lagu wado wasiirka amniga Hir Shabeelle waxa uu sheegay in gaarigaasi loogu shakisan yahay inuu yahay kii dhaqaatiirta
la laayay loogu qaaday xaruntii ay ka shaqaynayeen ee deegaanka Gololey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xidhay dhacdadaasi ee baaritaanadu ku socdaan ay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka kala shaqaynayay dhalinyarada la laayay, kuwaasi oo shaqada ka baxay saacada ka hor inta aan la kaxaysanin dhakhaatiirtii la dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhakhaatiirta la dilay ay ka howlgalayeen ayuu caddeeyay in Muqdisho loo soo qaaday si loo baaro, halka kuwa kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee degmada Balcad. Dad Soomaaliyeed oo intaasi dhan oo la xasuuqay baaritaankoodu dabcan muddo ayuu qaadanayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow oo aanan hadda cayimi karin aan soo bandhigi doono warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankoodu uu noqon doono mid dan walba ka dhammaystiran, isla markaasina uusan la mid noqon doonin kuwii hore ee natiijo la'aanta ku dhammaan jiray, ayuu yidhi. Suuqyada magaalada Muqdisho oo lagu iibinayo mucaawanadii loogu talagalay caabuqa 19 iyo fadeexad culus oo soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ee madaxweyne Farmaajo, isla markaasina qalabkii loogu deeqay dhammaantood ayaa caddeyn loo helay, isla markaasina si weyn loogu iibinayo farmashiyaasha dukaamada suuqyada dhammaantoodba sida sawirada ku aragtaan. Calansida media oo maalmihii u dambeysay dabagal ku haysay xoog sheegaysa in musuqmaasuq xoogan mucaawanadii loo soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya loogu talagalay in lagula dagaalamo caabuqa 19 in si cad aan gabasho lahayn loogu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, isla markaasina qof kasta oo bini aadan ahay suuqyada ka adeeganaya si toos u arki karo. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed daawooyin iyo qalabka loogu talagalay in loogu hortago caabuqa 19 sida agabka farxalka wejigashiga ama maaska loo yaqaano iyo daawooyinka kale ee jeermiska dila ee islamarkaasina u badan qaarkood saabuunada. Marar badan ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyeen, gaar ahaan madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ku eedeeyey in suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo agabkii loogu talagalay caabuqa 19, islamarkaasina gobollada dalka ay aada ugu baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay si mas-uuliyad darro ahay musuq maasuq ah u maamushay deeqahaasi, iskamana saarin mas-uuliyadda in shacabka ay gaarto qalabkaasi muhiimka ah si bilaash ahi, taas oo beddelkeeda sida caddayn buuxda lagu helay in deeqihii laga ganacsaday isla markaasina suuqyada Muqdisho lagu iibinayo, taasi oo si caadi loo arkayo. Ganacsato dhowr ah oo la hadashay warbaahin dhif ahi ayaa inoo xaqiijiyey in agabkani ay ka iibsadeen shaqsi dalaal u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Khayre, waxaana ay sheegeen in qiimo aad u jaban loogu iibiyey, isla markaasina ayagana qiimo aad u sareysa ay ku sii iibsanayaan. Deeqdii Shiinaha lagu deeqay ayaa sidoo kale waxaa baqaar ku xirtay Yaxye Cali Hareeri, kaasoo markii dambena ka iibiyey ganacsato ay isku beel yihiin, kuwaasoo iyagana ka iibiyey dukaanleyda iyo farmashiyaasha magaalada Muqdisho, isla markaasina caddayntaasi loo helay. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa noqotay kuwii ugu musuqmaasuq badnaa ee soo mara taariikhda, isla markaasina xafiisyadooda inta badan waxa ay la dagaalamaan musuqmaasuq. Si kastaba ha ahaatee, deeqdihii ugu dambeeyey ayaa iminka la arkaya baaldiyaashii iyo wax kasta oo loogu talagalay caabuqa 19, sida aad ku aragtaan waxaa ku dhegan sawirka calanka dalkaasi Turkiga ee calankaasi dalka Qatar, isla markaasina suuqyada lagu iibinayo. Tani ayay fadeexad weyn ku tahay xafiisyada, isla markaasina qaarkood ay hore u sheegeen in musuqmaasuq loo xiray wasaaradda caafimaadka hay-een qaybo ka tirsan, isla markaasina musuqmaasuq ahaan xabsiga ugu jiro. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa bannaanka keenaysa caddayntii uu madaxweynihii hore ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed sheegay in suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo agabkii loogu talagalay caabuqa 19, halkaasi oo degmooyin iyo magaalooyin aan weli la gaarsiinin ama baaldiga farxalka ah ee uu jiro ah iminka musuqmaasuqan lasoo bandhigay. Dhinaca kale, Uhuru Kenyatta uu soo food saaray walaac la xiriira kiiska badda bilaabanaya qorshe cusubna degay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaba walaac badan oo ku saabsan in looga adkaado kiiska dacwadda badda iyo Soomaaliya ay leedahay oo muranka geliyeen, waxaana lasoo sheegayaa inuu ku howlan yahay qaab walba uu kaga hor imaan lahaa go'aan walba oo u janjeero dhinaca Soomaaliya. Wargeyska Afrikaan ka soo baxa ayaa daawacay in Kenyatta uu muddooyinkii u dambeeyey aad ugu mashquulay qaab walba uu kaga hor imaan karo go'aan ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka gaarto badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkii 2014 bilowday dacwadda badda ee ilaa iyo haddana la iska daba jiitamayo, waxaana la isku haystaa dhulka saliidda hodanka ku ah ee u dhow xadka labada dal ee dhanka badda balse ka tirsan Soomaaliya. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa daliil badan kala kulantay, waxayna u muuqdaa kuwa aad ugu gaabiyey inay xoogga saaraan kiisaska yaala maxkamadda sidii loo dardargelin lahaa
taasina waxay keentay in saddex jeer dib loo dhigo. 8 bishan ee Juun ayaa lagu ballansanaa in la dhageysto dacwada, balse hadda waxaa dib loo dhigay 9 bilood taasi oo ku beegan isku soo laabashada 15 Maarso ee 2021. Inkastoo loo arkayay marmarsiyo raqiis ah, haddana dib u dhigista dambe waxaa loo cuskaday faafinta xanuunka caabuqa 19 ee adduunka dhibaato fara badan ku haayo. Wargeyska Afrikaan ayaa aaminsan in arrintani ay ku timid ololaha badan oo uu sameeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka walwalsan in loogu adkaado muranka ay geliyeen badda ay leedahay Soomaaliya. In Kenyatta uu sanadka 2019 u yeero qareenka guud ee Kenya ninka lagu magacaabo Okeeto ayaa caddeyn ugu filan qof walba sida uu kaga walaacsan yahay kiiska, wuxuuna qareenka ku guuleystay inuu dib u dhigo maxkamadda in Kenya ay mar kale isku diyaariso arrintaasi. Wargeyska wuxuu kashifayaa in Kenyatta uusan kalsooni ku qabin guusha kiiskani, kaas oo beddelkeeda uu raadinayo wada xaajood uu la galo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Uhuru Kenyatta wuxuu aaminsan yahay in Kenya ay lumin doonto dhaqaale xaddaaf ahi haddii kiiska loogu guuleysto, wuxuuna isku dayi doonaa wax walba uu guusha ku heli karo sida la fahamsan yahay. Wuxuuna isku dayi doonaa inuu cadaadis badan saaro kumanaanka qaxootiga ku ah dalkiisa ee u dhashay Soomaaliya. Intaasi keliya ma doonayo inuu ku ekaado. Kenyatta wuxuu isku dayi doonaa inuu ciidamada AMISOM kaga jiro kala baxo si uu fursad u siiyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, kuwaasi oo dagaal ba'an kula jira dowladda federaalka Soomaaliya.